Waa arkaa qadka cidiidan been kuma sheegin taas macaarad waaye qadka soomaaliya in laga sheekeenayo liftirkiisa arke uu diidan yahay abti macaane ogeysiintan oo kale ma jirto waa la iska soo galaa oonbu ku jiro cabaaran hadlaaye qadkaa iga xumaaday uu igu xumeeyey dhooraha daahir ha aboo uu iga go-ay ree baadiye waaye qadkayga waxaan arkaya dad isoo wacaayo fikir haddaa heesaan waa idinka qabanayaa koolka waa idinku soo darayaa laifka وريع علي أدني أبو وكاقة وعليكم السلام لما أنتي وعليكم السلام عيد الله لما أنتي وعندك قاعدة نتلا أنتي هنا ولي وحماش وصوف ليا وحي عنت ما يقف إيش يجان لها هاي وحدي ذي إني مركو هرا لقه هرت قلي بعتضع يا أمرك واحد عان مصيبة عدنا اللوج بقبلية سؤال شو صبح إيه جواب إلا حد ما أركن ilaa hadda ma hayo su-aashaas waxa iga jawaabo jawaab saxa u haay ii sheeg mahad wariye cali wadani abowe fikir fiican aan ka hadlo ma xuma laakiin gabgabgabgab inaan ahno markay musiibo dhacdo oo dhowr boqol oo qof dhulka lala gooyo yaa inaan gabgableyno maxaa xaq miya inaan gabgableyno xaq miya ii sheeg musiibada intay dhicin ka hor maa laga hortago waa arrinta wadanimada xumada ummadda soomaaliyeed laakiin waxaa fahmi waaye inta isku soo baxeysa markii dhibaato dhacdo iyo mushkilo iyo musiibo markay dhacdo meeqaa isku soo baxeysa ma taqaanaayo bannaanka imaaneyso oo shucuurta muujinayso ooneyso iska maansuurinayso tabeebayaal guduudan madaxa kusoo xiranayaan oo muxuu ahaaye imisa muxuu ahaa wada gebgeble miyaysan intaa hadday iskaashato musiibada intay dhicin ka hor dalkooda wax u qaban karin su-aashaas la iiga jawaabo adaan ku weydiinaya madaxweyne ma weydiinayo madaxweyne xilku idiin hayaa ma laakiin idinkaa la idinka baahan yahay howshaas dhan dhib mas-uuliyadu idiin hayo baa ugu filan nin soomaali madax u noqday dhibkiisa ma yara taasaa dhib ugu filane idinkan jawaabta idinka rabaa hala ii sheego anisi jaamaco in la seexdaa la qaata abaal muxuu ahaa qofka maantay muxuu ahaa gebgebleenayo markii dad weliba meeda weli ku jiraan dhagaxyada hoostooda oo weli lasoo qufin maanta qofka isku kay ohinaya aniga inuu seexdaa la qaatay shalay shalay inuu seexdaa la qaatay
إنه سيح ذا لقاتي لما أنتي واحد جواب صحيح هاي مالهن إن أديك أحمد محمد قبيل دلوذي قبيل ما أنتوا كده لنا قبيل وما بهنين قبيل ما أبهنين ما أنت كده لنا لبعتني دار سنة صدق كسرى لو جود دويها أنت قبيل لسكو جماعي أو لسكو دلية ما أنت قبيل وما بهنين وحلا ده هو كسو دالنا أنا سأباي مصيبة إلهي باقدره وارنتا ويقرنت لكن وحواي إلهي سبحانه وتعالى لم يقصيحه أن بابور تمحوها أنا كابر ديانة يكمورهن إلا يوحوكو دهي دادال أني غنوان كل الشراء أن جودة سؤال شدان كوكو علي وحاواي محاو لو جيف جيف عمركا كاليتو أو مصيبوين كادعين محاو لو هرور داي أو شعب كاي أو هرور دان مركا واحد عان أو قب قبليان أو أو يانا اسكو محوها برور دي قيان سؤال شا ساربا دولة دمر والبي إلان الله شقاني يقرب استاق بي أو باهان تهاي أن وريه علي ودني أنا جو واحد دائي ودي ستي واحد فكر هاي فكر كأن هاي وحيات هاي أبوي إن محو أها مصيبة ده أنت يدعن دولة ده لجرب استاجو بعورك مقدش ساقل يكيك بحل أجادو إن محو أها وصومالي أردن محو أها اللي جرب استاجو شعب كجرب استاجان دولة ده شعب كأب أجادان أمني جو مدن كا قف كي قارق الله قش كي قارق وحسي ماشي وقف كي سي نقدام با لصا ورجلي الدولة دي ومحو هاي اللي سكاش ده لصا قبته وحاي انت ما انت نقدي ما تكير اكو لما نساعدو حتى قف كا اسقرحيو قف كا هدو اسكو قرحيه حتى ما عرفت ماشي الله وقبتي وحاي دور قف با كو لما نسو سدح بقول قف دول كلام قعدين بوي وحاي تحضر على نفسك الغد حي وانا نفت هذا كنت حضرتي نفت هذا انا نفت هذا كلمه حنا شعب كا هو نفت هذا Somaliyeed di garatsa. Waxwal bi ilaahi ba qore. En waxa maqli jira daqan ilaahi taqaan Allah gama gar hela. Waxwal bi ilaahi inu qore ani ma moogani. Laakin dadaal maxaa u dadaali la adhiin. فكرت إقن عيسى ولي مهايا ولي مهايا ولي مهايا إن دولة دينا محو أها قف إس عزيلو إنه دولة دسانية شيء إنه ور دولة دم وحبة وجب بهن دين يدين كم أنت ما أنت متقانين وحق من يسين باور كأهل ستين ما أنت متقانين أما ساكين تكو عاوين يسين تولاجها بتقانين متقانين باور كهذا هستان وريجو كوش بسان oo meelaha ku tageysaan oo muxuu aha isku isku gargaaraysan inta qana inta la eegay wuu weyn yahay maxaa shal isku gu waxeen weesan u siiyo ma dhacdeen aan ani dhigaysta marka أنا لقف كان نام يسار داهر محمد علمي وعاتري هرت ولا للدولة إن لا لا شقيه مربتو حي كبقي سعدت كميشة دقع موين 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 كي وحا مامولا قربتشوك موين وحا مامولا قربتشوك ان وحا إني ويدي قربتشوك تا وحا ك كجحبون دل جوكتا
qurbi joog waxba kuma hayso runta ku sheegaya qof qurbi joog wax ayadu ku haya malahan dal joogta waayo qofka dalka inuu muxuu ahaa ka taxadaro qofka dalka inuu ka taxadaro la rabo waa dal joogta qurbi joog wax ayadu ku hayso malahan ma fahanteen waxaa waaye dal joogta ina aa muxuu ahaaye ay dalkii ka taxadarto iyo dadkiiba waxaan u maleynayaa walaalow qabiil maanta qof u dhiiran iyo qof u damiye dig lama jiro qabiil waa laga daalay taamaba aaminayaani qabiil waa laga daalay ee xaasidnima haysa dadka haddaa qabyaaladda u maleysaan inay maanta jirto ma aha qabyaalad waxa jiro xaasidnimaa jirto qabyaaladdi way baxday laakiin waxaa jirto muxuu ahaaye xaasidnimaa jirto kadaari kaal adiga fura walaal jawaab ma haysaan inaa muxuu ahaaye qadar qays cabdiraxmaan wuxuu dhahay adiga shaqsiyan iska soo qaad waxaad tahay shacab qaabkee ku caawin lahayd dadkaaga okay waxaan ku caawin lahaa dadkayga shacabka baan ahay shacabkan ku dhex jiraa dhalinyaro ahaana isku aruursan laheen dhalinyaraa soo aruurin lahaa waa iskaashan laheen waa is aruursan laheen waxaa waaye wadooyinka iyo meelaha muxuu ahaa bulshada ku caweeyaan waardiyanimo aniga aa isqoray oo waardiyanimadeeda aniga aa isqoray oo cidno mushaar aanan ka sugeynina rabbiga subxaana watacaala caadilka ah inuu dalkayga nabad iga dhiga aan uga rajeynaa baa intaa isqoro baan ka warqabi lahaa wadooyinka wixii magaalada soo galay wixii ka baxay wixii kana wixii kuus wax walba aan saas u ogaan laheen keligay maaha waxaan aruursan lahaa dhalinyarada saaxiibadeedii asxaabtii qof walba qofku asxaab la siiya asii aruursan laheen shicibka asaga inuu kaco oo muxuu ahaa uu kaco ma ogii yaa u kacaaya u shaqeynaayo ani maanta hadda sariirta seexda yaa ii shaqeynaayo ilaan shicibka waa adigii xasan sabriye abow dareenkayga waa kasoo hadlay leefkii hore iga hallaabaan uga hadla dareenkayga dadka inaa waqti geliyo su-aalahooda uga jawaabo waa ku qasbanaha laisma dagaalaya oo fikir le lais dhaafsanayaa meeshan thank you waana mahadsan tahay tolkaagaa kusoo raaci lahaa daarood iyo hawiye ma israacayo horta ee tolkaaga kusoo raaci lahaa waa adiga siday kula tahay kun hawiye ah iyo kun daaroodan saaxiibo lanahay cuqdada iyo cadaawana kamaanan arkin wanaagii fiicni baan kala kulannay yaa muqdisho jooga hadda intiinaan fiirsanayo yaa muqdisho jooga waqti xaadirkan oo ku nool oo ku sugan hala ii sheeg su-aashaas yaaska cadde qabiil ma duleysani dulinimo iyo xaasidnimaa duleysate wallaahi waxaan dulinimo iyo xaasidnimo ahayn inayna haysanin waxaa waaye inaan walaalkeen xaasidno iyo muxuu ahaa inaan isxaasidnimo ogiyo wax kale nama haystaan okay inta aniga soo qortaan u baahana kow labo saddex afar shan qofaa soo qortay shantiina maxaa qaban kartiin ma taqaanaan isgoosyo dhanaa waardiyeyn kartiin wallaahi alcadiim been ma ahan shan qof isgoos dhan uu waardiyeyn karaa baabuurka ka baxay baabuurka soo gal uu ogaan karaa wixii meel miino ku rakiba ayuu ogaan karaa
filsan soomaali ma kala qaadin ba waxa ka hadlaysid ma wax kugu duugan adiga calooshaada gudahaaga wax kugu jira miyaaba soomaali kala qaadisteeda waxa ka hadlaysid ma ku fahmin soo caday dadka qabiilka soo hadal qaaday horta aada okay thank you abaay hadayga hadlaynin dadka qabiilka iyo qabyaalada meeshaan kaga hadlayow aadaa u mangaaban tihiin maanta meesha lagu jiro mar la xasuusta hawiyihii daarood ma ahan hawiyihii daarood waa dad ilaahay abuuray oo sharaf leh sheekh iyo shariif ba ku jiro ma fahanteen halkaa horta dhiga dadnimo xumadaad waxada qabsan la-dihiin baa heystee qabiilada afka ka daayo oo horta xagga dhiga dadnimo xumo baad waxla qabsan la-dihiin taasaa idin heysato ma fahanteen markaasaa dad qabyaalad gabgabgabgabgab qof heree hebera ka dambe ree heber ree heber ree heber ree heber ree heber war maxaa ka taqaaniin qabiil qabiil sheekhaa ku jiro oo sheedaanaa ku jiro oo nijaasaa ku jiro oo mu'minaa ku jiro oo munaafaqaa ku jiro qabiil walba oo soomaali magaceeda ka dhashuulu ku jiraa ma fahante muxuu ahaa idinka qabiil qabyaalad inaa ku orodiin maogay ficil kale ma haysatiin maanta ma dhaheysiin annagaa wardiyeeneyno meeshaas iyo annagaa saas yeelayno ma dhaheysaanoo muxuu ahaay wax tabar iyo taag ma haysaan aan taas ahayn ii sheega tabar iyo taag aan taas ahayn ma haysaan قبيل هبل قبيل هبل قبيل هبل قبيل هبل هنا كو هاسان موغي في الكلام هاسان ما هاسان في الكلام ويش هيك ده يجي جواب في الكلام هاسان وان كاس اهين ما هاسان وحقلي عاقبه كلو هيسين لما لهن waxaan idin kula dardaarmaya waan ka baxaya waxbaan qabsan rabaay waxaan idin kula dardaarmaya waardiye inaa qabsatiin inaa idinka isdirtiin oo muxuu ahaay aad muxuu ahaay aad ka fikirtiin mustaqbalkiini ayihiini iyo muxuu ahaa noloshiina idinka ka fikirtaan oo aad isdirtaan intaasaa idin kula dardaarmaya aniga waxaa qofaa ka sugaysaa yaa ku waardiyeenaya adoo jiifo madaxweyne kuma waardiyeenayo maamul goboleed kuma waardiyeenayo qofna kuma waardiyeenayo waa inaa adiga is waardiyeysid qaar qofaa iisoo qorta anaa joogo xamar barkaan hayaa joogo intiinaas wax walbaa waardiyeen kartiin waa ka baxaaya haddanaa qabsanayaa xabiibtii laakiin waxaa waaye fikirkiinana waa fiirinaya waxaa lala gabgableynaya markii musiibo dhacdo oo lala oonayaa fahmi waaye marka kalena loo jiifo oo ban loo dirgixba loo lahaynba maxaa qaldan damiirka maxaa idinka qaaday faarax waan rajayn lahaa in aani bilaabo weligay muqdisho saddex beriyaad joogay saddexdaas berina waqti hore aheedoo waxaa waaye dagaalkii sokeeye wuu jiray waa lais dagaalayo dhib iyo burbur wuu jiray laakiin dee maanta mushkilada taagan may jiri lahayn saddex beri baan joogay iyo hal habeenmi amase saddex beri safar anigoo ah aan maray marka markaas baa muqdisho iigu horeysay iiguna dambeysa laakiin walaalayaalow idinka dadkiinan joogo waa waardiyeen kartiin wallaahi waa waardiyeen kartiin wax waa ka qaban kartiin dawladda waa caawin kartiin laakiin uma jeedaan baroor diiqdaa mindhaa nolol iyo waxaa moodeen iyo micnaha damiir dowladnimaa moodeen baroor diiqda xasan sabri caruurtii ayay biilahay walaal haddaan dowladda waardiyeeyo caruurta biilkooda intaa ka fikiraysid qaraxa
أكوين كرت عرور تاس ما كيف كرتي عرور تبيل كود عادي قوس مصاص عارنا عيا ب ودن كأجن وردية سن كرت عيا وكيف كرتا فيل سنة باي thank you أمينة باي and لما أنتين وحواية وحير ير ليك فكريسين وحواي وحا مركي ميدتك انت اوصو شير غريسين ميدتك يو ددك قار دمير حميد اوضا ددو صومالي نمي ايو اسلام نمي كجر تسكري غايان ميدتك يو صو شير غرينا يانو لوق ايو غعان ايو علول ميل تالو مركاسا وحا لوقو كردار ايا ان هستي ان قرحي للا بيكسدي ايو بلاي ايو هوسو محا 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 اوترتي اقلقين ايو ماركتي ويحينا انتاس بس انت سبيسيال اكت هايبا مثال بانت سايدن كوفيلا والله مثال انت سايدن كوفيلا والله العظيم هنا انت سا مثال ان كوفيلا عاد قب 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 ليدهين والله العظيم انت سايدن كوفيلا قف والب عقل لنا هلكاسو كمثال قادن كرا ان اوكي ودن كاغو حوا او قبن كرتا هذو كارا دقتنا فكرة ودن كاغو حمو مقبن كرتين ودن كاغو حوا او قبن كرتا هرتكو بسم الله سدح بريو صونا هلا إعلاميو صومالي ميل والبي جوكتو سدح بريو صونا هلا إعلاميو هلا صوم إلهي هلا صوم سدح بري إن هلا إسكو صوب حسلا ده هلا تكد إلهي هلا بريو إنه ودن كإلهي نبض نوغل يقو ونقا قبتو إن ما دتك نقول حجرو ومحو أهاي إن عندك كانوا قد حجروا أو والله العظيم حمانتي قرح يدبك يرفعتك وضع إنه إلهي سبحانه وتعالى سعاد لها نققبته مركهوري هلا صومه هلا تكذا إلهي هلا بريو انت أسوأ مهي مدى ما أنت أصوغ لإنا شايقنا انت أسيهد مركا كدمنا هلا دذالو إلهي وعولي الدذال أني قنا موكول جراء هلا الدذال انت سكدمنا ما فهمتين وبالله توفيق انتا سا ايدين كتغايا قيرو بدنا ايدين رجينايا براري برواقي ايغو نولادو انتي نول الهي ايسمان بحيو عافماد يمحو هاي برارن الله ايدين كنو ليسيو الهي سبحانه وتعالى ايكن حفديو انا قدرنا الله انا وذي حفديو ان ايمان كي دين تنا الله انا قصوغو اسلاني ماذا الله انا قصوغو ان ايمان كينا الله كرو قادو inaan ista kuleenoon isku naxanoon isku diir naxanoon si dhaba iskaga danqanana rabbiga subxaanahu wa ta'aala hana tuso maheena wadadeeda xadeer hadda wadadeeda maheeno ilaahay hana tuso ilaahay rabbiga subxaanahu wa ta'aala hana tuso inaan si dhaba iskugu diir naxanoon iskugu danqano rabbi hana tuso intaas intaas waa intanaga maqan wallahi intaas waa intanaga maqan haddii muxuu intaas aheli lahayn waxaa waay wax badan oo faa'iido ah iyo guulo badan aan gaari lahayn معدن تهي ستين يعني معدا هي ستين يدولة هي ستين يدتك هي ستين أو حدنا إن المحقها كفة إذا سنين بوحتها أيان درحون أو آد وحنون بضن ربك أوير أو سوى مالي هي ستو ما ها إن اللي يستيلو ما ها إن اللي يسقرحير ما هو كان أوير هدي يا قبله هذا أجانب تقول سنين بحنون كأوير أو سوى مالي هي ستو أه بان محن gabadhii sharaf iyo diin iyo cizo lahayd haddii lagaa guursado nin xun oo shalay muxuu ahaaye nnn aanan rabin horumarkaaga kaa guursado diin iyo darajo ma ahan kuwa nimanka islaamka ii guursanayaabal ii qaata kuwa gaalo raacay oo la jooga anaa indhahayga saara waa dayaca dalkeenni ka jiro wallaahi waa dayaca dalkeenni ka jiro iyo billaahi itallaahi ma fahanteen waxaa waaye iska dhaafa damir xumida iska dhaafa dalkiina u kaca dadkiina wax u qabsada danihiina ka shaqeeya soomaaliya sida isku dhaama shicib oo hadda u maleynaysaan inuu muxuu ahaa shicib oo hadda u maleynaysaan inaa muxuu ahaaye qof idin difaaca qof idin difaacayana malahan qeyr aan idin rajeynaya badan siyaro qabo oon dagaal ku jirin raggiinaan markii alaalay markaan life ka soo galo single ma tahay iyo garow ma tahay iyo malagu qabaa iyo barraqdaas iska soo hadlayo sida isku dhaamani ma yaho caawaye gabdho singala banaankeyka buuxan weeraasan gartaan meeshaan anigu inaan cilaamiyo wax uma soo istaagin marka caadi iska dhiga
عقليني عقونتيني يسن انت انا قوني هذا أمها سنتين لما انتين الله إذن شرفه الله إذن شرفه وحق على فضانها إنها مريركت كسينا يا كتاق انتهين إلهي وحقير قبها وسالو ونقو ضد أمنا قنكرة انت واكفت الغير بذن إذن رجينا يعني. السلام عليكم.